qof iyo muslim kaahi bisha ramadaan haday ku soo gashay 6 qodob ilaasho 6 qodob baan ku tirinayaa 6da qodob bisha ramadaan ilaasho bishan haday bilato 6 qodob baa qofka muslimka inuu ilaashada la rabaa qodobka koowaad الصيام والصوم وإنك صونتid oo soonkaaga ilaashatid oo afarta adduunyo ilkaha isugu geysid soonkaaga xafidatid wixii dayacka ilaalisid ilaahay dartii soonkaaga ka noqoto man saama ramadaana iimaanan wa ihtisaaban maxaa ka dambeeya غفر له ما تقدم من ذنبه qofka ramadaan sooma rumayn uu ilaahay rumaysan yahay in arrinkan iyo ruknikani waajib ku yahay ilaahayna ajar kaga raadinaya haraadka iyo gaajada iyo soonka iyo afkiisa xidhan ajar ilaahay kaga raba ilaahay dambigiisi waa dhaafaa nabiga ilaahay sallallahu alayhi wasallam asallallahu ja'alana minhu qodobka koowaad ku dalaalayso waa soontaada wixii ka jabinaya ka ilaali ajarka wixii ka nusqaaminaya ka ilaali soontaada xafido maanta soontan baad joogtaa soon kale inaad joogi doontid wallahu a'lam weli maanta aad nooshay bari inaad noolaanayso xitaa ma ogid soonta maalinta afkaagu xidhan yahay ilaasho waa qodobka koowaad qodobka labaad alqiyaam inaad ilaashatid habeenkeeda salaada la tukanayo taraawiixda iyo qiyaamka inaad ilaashatid man qaama ramadaana iimaanan wa ihtisaaban غفر له ما تقدم من ذنبه رمضان قفكي صلاة إسوتاغا صلاة لتكن صلاة الليل كي تراويح ده أما تهجد ده إسوتاغا همين إلهي رميسيه إن عبادة داسي مشروع تهي وإله أجشريه وكأجر سينيه إلهينا أجر كقربا دنبقيس إلهي ودافيه من قام رمضان ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه habeen ka leelatul qadar ka qofka qiyaamka istaaga ilaahay dambigiisa waa dhaafaa nabiga عليه الصلاه والسلام waxa ayaan daraa dadkeena wanaagsan qaarkood markay afarta rakacadood ee hore imaamka la tukadaan ayay kabaha qaataan oo way tagaan dadka qaarkiina intay 8 la tukadaan ayay kabaha qaataan oo way tagaan labada qoloba waxba is yiraahdeen qolana masaajidkay ku hadhayo afartii hore iyo afartii dhaxeeyo saddexdii dambe waa tukadeen saddexda qolo hadaad eegto yaa guuleystay baad isleedahay qolada dhamaysatay de alif waxmaal ila yaabela bay ka laaceen qolada afarta hore tukatay waxay isleeyihiin qiyaamkii taraawiixda kala badbad caawa qaadateen qolada sideeda qaadateen waxay isleeyihiin tukate saddexda witirka hadhow markaad suxuuranayso aqalkaaga iyo meeshaada ku tuko labada qolo waxba ka khaldan qolada saxani waa kuwe qolada saxani waa qolada imaamka taraawiixda la xidhata ila rak'ada witirka u dambaysa la dhamaysata rasuulku wuxuu yiri عليه الصلاه والسلام حديث امام الترمذي من صلى او من قام مع الامام حتى ينصرف qofka imaamka salaada la xidha inta uu salaada ka baxayo dhamaynayo kutiba lahu laylatun kaamila waxa loo qorayaa habeen dhamaystiran hadaad imaamka la xidhatid dadka qaar baa is yiraahdaa imaamkii la xidhatid baa la yiri de imaamku afartii hore uu tujiyay waa tagay anna waa tagaya may ma aha salaadu waa mid kaliya ilaahu 10 imaam ha tujisaa haday rabto ama hal ha tujiyo waa salaadi kaliya imaamyada isbedeleen qofka imaamka la bilaaba ee la dhamaysta inta u dambaysa habeenkaas oo dhan waxa loo qorayaa in uu caawa sidii gabalkaasi u dhacay ila salaada subax salaad inuu u taagnaaba loo qorayaa nabiga sallallahu alayhi wasallam adoo iska jiifa adoo banaankaaga maraya danahaaga qabsanaya ba ilaahay agti waxa ku qoran caawa dhan salaad inaad u taaganta waxaadna ku mutaysatay salaadii baad dhamaysatay marka waxaan leenahay war habeenna yar baa hare waa ayaaman macduudaat imaamka salaada la bilow la dhamayso hadhow hadaad rabto inaad tukatid waa ku furantahay markaad hadhow toostido suxuuranayso witirka hore aad u qadimatay 2 tuko 4 tuko 6 tuko waxa tukan kartid tuko adoo gurigaaga jooga oo wax ku furan laakiin salaadatan
saan habeenku kaaga kala goyn qodobka saddexaad ee salaada waa laba aynu sheegnay hadda waa soon iyo maxaynu sheegnay iyo qiyaamka qodobka saddexaad qiraa'atu lqur'aan qur-aanka akhrintiisa ku dadaal qur-aanku bishan uu soo degay shahru ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan waa bishuu soo degay nebigu sal allahu alayh wasalam jibriil baa u iman jiray ramadaan walba oo qur-aanka la akhrin jiray sanadkii u dambeeyey geeridiisa markuu dhiman doonay oo ramadaanta dambe inaanu gaarin ilaahay ogaa jibriil markuu u soo diray 2 jeer bay qur-aanka wada dhammeeyeen qur-aanka ramadaanta ku dadaal inaad mar iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ba dhammayso ku dadaal qur-aanka akhrintiisa subaxii akhri oo duhurkii akhri oo habeenkii akhri oo hadda markaad guriga tagto akhri oo salaada suxuurta markaad kacdo akhri oo salaada subax akhri casarka akhri oo duhurka akhri intaas la isu geegeeyo dhowr juz bay noqonaysaa maalintii inaad qur-aanka dhammayso isku day ugu yaraan hal mar bisha ramadaan qur-aanka dhammee qofkan qur-aanka wada aqoonina intaa taqaano ku celceli haddaad qulwalay bar falaq keliya taqaano maalintii qulwalay bar falaq akhri intaa taqaano ku celceli qodobka afaraad itcaamu طacaam wasadaqatu walinfaaq bishan ku dadaal wax bixinta iyo deeqda iyo sadaqada iyo dadka quudintiisa ku dadaal gaar ahaan qaraabada wixii ka soo jeeda aabbaha xaggiisa iyo wixii ka soo jeeda hooyada xaggeeda iyo muslimiinta guud ahaaneed ku dadaal anas ibn malik abdullah ibn abbas wuxuu leeyahay rasuulku bisha ramadaan isagoo sanadka oo dhan deeqdiisu badnayd oo cid la mid aanay jirin bisha ramadaanna rasuulku waa ka xag jiray suu wax u bixin jiray calayhi salaatu wasalaam bisha marka sadaqada iyo infaaqa iyo wax bixinta ku dadaal wax bixintuna waa wixii aad awooday waxaad haysato dadka qaar baa u haysta wax bixintu xoolo badan inuu bixiyo oo aanu haysanin war maye waxaad haysato wax ka bixi ilaahay ninuu qadiyo ilaahay ma jiro ninuu ilaahay arsaaqda ka ilaawana ma jiro tacaala allahu can dalik culuwan kabiira waxa alla ku siiyey wax ka bixi qof walba ogo waxaad haysato dad badan oo haysan baa jira wax ka bixi sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu oran jiray ibna aadam unfiq calayk ina aadana wax bixi ilaahay waxbuu ku siinayaa gacantaada saxidhin bixi waxaad bixinayso rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu ka warramay sadaqadu inay qofka ka ilaaliso cadaabka iyo cadaabulqabriga iyo mashaakilka bal ilaahay qur-aanka wuxuu sheegay qofku markuu geeriyoonayo oo geeridu u timaado inuu jeclaysanayo in sakaraadka laga dulqaado caafimaadka lagu soo celiyo uu soo camal fasho وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب معكم حقا فأصدق أورن ما أن تكذو أورن ما أن حكيو أورن ما أن جهادو محولية أن وحصد قيست إلهي تيدي ما أنتها كدقين نفهد دي وقت جيدو صوق دي بلودي ما يبا إلهي رمضان تن وحصد قيسو وحلبح خاصة ضدك قرابة حق آبائي هو يكسو تشيدا سيجار وغورقب إلهي باكو بركيني سبحانه وتعالى عمر دير نواد كهليسا أرزاق واسعة نواد كهليسا قضبك كحيقة كثرة الدعاء بريضة بطسو بشن رمضان تا يضو قفكو إنه مركز إلهي بريضة بشن ويكحك ترتا وبشي دعاء يا بريضة أفكا غفرو إلهي